afhayeenka xarakada shabaabul mujaahidiin Sheikh Cali Maxamuud Raaga Sheikh Cali Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Muqdisho ayaa sheegay in dawladaha Kenya iyo Ethiopia ay muddo bil ah ka hor ay duulaano ay in muddo qorsheynayeen ku soo qaadeen qaybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya duulaanadaasi oo iminka ay ku fashilmeen insha Allah ta'ala sida ila socdaan ummadda muslimka gaalada saliimiga خاصة جارة أميسوم إثيوبيا كينيا والسعودية هي حملة بسوق قارين شريعة الله سبحانه وتعالى يدوك المسلمين ما كان تاريخهم وعدري شريعة دوالك بيش الاتحاد ونفذ مصدر الله أما تدير دوالك بيش لواد كل يكوي دوالك maantana waxa laga joogaa runtii bil iyo wax la jira oo maanta bishu waxa weeye todoba bisha afraad marka muddo bil ah ayaa runtii iyo waliba dheeraada ayaa ka soo wareegtay muddada iyada Ilaahay subhanahu wa ta'ala fadligiisa thumma isdifaacin dadka muslimiinta waxa fashilmay حملة الصوت هذا قارضة ويقول ترى المدة إن يسوح بعض القوانين ونقد الشريعة الإسلام. الله سبحانه وتعالى يروى ما العلم إلى فشيلي حملة بلارن وهي صوت هذا أين صوت مريجين وشرقولا أي صوت دجال إلى يكيد كذي فشيلي رب سبحانه وتعالى يروى العلم ثم شعب المسلمين ازدفاعي محلنا الله سبحانه وتعالى هو اللي شهدنا لا شهادة قابله هو اللي قاوى عليها نوع عافيه انت لك الله سبحانه وتعالى هم السجود كل بدافع الله سبحانه وتعالى هم وقعده فهو شهيدها ضمانه وهم هذا علينا ضد جهاد كجري قال اسك دفاعي Sheikh Cali Maxamuud Raaga Sheikh Cali Dheere ayaa isagu tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay horay u ahay mid gumaysiga la dagaalanta isagoona xusay magacyada halgamaya caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya kuwa uu tilmaamay inay kaalin weyn ku lahaayeen xurriyadii Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed muslimka waxay leedahay awooyaal ay ku faanto laakiin waxa loo baahan yahay in la isweydiiyo awooyaalka fiican ee lagu faano ee qolo walba ay jeceshahay إلى يدرس حديثه حي قواجر سومالي waxay ku faanaan Axmed Guray oo runtii ama madaaristeena ha noqoto ama bayaankan ka sheekayaan ummadda Soomaaliyeed ay aad u faani jirtay intuu sameyn jiray Axmed Guray rahmatullahi alayhi sarafta waxa uu ku helay dagaalada uu la dagaalay cadawga Ilaahay subhanahu wa ta'ala wa khaasatan cadawga soo jireenka ummadda muslimka ay hayday Ethiopia sidaas oo kale to waxaan ku faanaa Sinha Abdullah Hassan rahmatullahi alayhi raga lamidka wuxuu ku mutay sharafta ayada wuxuu ku mutay in uu la dagaalamay gumaysigii waddanka ku soo duulay rabay inuu khayraadkiisana qaato dadkiisana uu fasaadiyo diinta Ilaahay shariicada uu ka fasaadiyo waxaan ugu gargaraa runtii hadalladii qiirada lahaa maxaa Abdullah Hassan rahmatullahi alayhi u dhihi jiray waxaa ka mid ahaa anaa diiday gaal daacif la dabagalkiisa waxaa ku sharfanaa marka waxay ahayd oo taariikhdu maanta u sheegayso oo aan Soomaali ugu faanayso waxay ahayd dagaalanka cadawga isaga uu la dagaalamay sidaas oo kale waxaan ku faanaa Sheikh Xasan Barsane iyo ragii Biyamal marka iyo intuu dhaxaysa ka dagaalami jiray iyo kuwii kale oo iyaguna guud ahaan waddanka Soomaaliya cadawga la dagaalami jiray ayaan ku faanaa oo waxaan dhahnaa waa dadkii gumaysiga kiciyay oo halgami jiray maantana taariikhdu cid alla cidii cadawga gumaysiga la dagaalanta oo waxa weeye ka difaacda duulaanka uu yahay diinta Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka muslimiinta taariikhda insha Allah ayaa qori doonta hadalkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli in dhawaanahaniba ay dagaal xoogani ka socdeen qaybo kamid ah gobolada dalka kuwa oo la tilmaamay inay ku lug leeyihiin ciidamada dawladda Ethiopia Cabdirasaaq Jaamic Ibn Balaag Somali Channel
muqdisho